madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in xaaladda caafimaadka ee Soomaaliland ay muddo kooban si weyn u kortay isla markaana ay hadda marayso meel wanaagsan. Caafimaadka anigu aqoon u marihii qof waliba waa dhaqtaro oo lafiisa u daweeya markuu xanuunsado. Qof waliba meel buu ka bilaabaa. Anigu waxaan rumaysanahay in caafimaadka dadkeenna marka guud ahaan loo eego inuu aad iyo aad muddo gaaban u korayo. Waxa uu sheegay in inkasta oo dad badani ay aaminsan yihiin amaba ay ka dayrinayaan xaaladda caafimaadka ee Soomaaliland, haddana uu isagu u arko in xaaladda caafimaadku ay soo hagaagayso isla markaana ay dhakhaatiirtu si weyn uga hawlgaleen. Dad badan baa ka dayriya oo dhalinyaradii markay si guuda eegaan, yacni dhakhtaradeenna iyo caafimaadka iyo iyadoo lalaa adduunyada saddexaad Afrikaba la sheego laga dayriyo, haddana sida looga dayrinayo anigu uma arkee. Muddada nolosha intaan anigu soo joogeen arkayo tallaabada horumarka uu sameeyey waxaan u arkaa inaynu intay 100 sano gooniyeen Yurub iyo Maraykanku, inagoo ka faa'iidaysana waaya aragnimadooda dadkeena aqoontana ka faa'iidaynaya inaynu waqti badan goynayno oo halkii 100 sano 100 sano ay dalalka qaarkood kasoo koreyeen inay inagu 2-3 sano ku jarayno. Markaan ka soo eega halkaa maanta iyo intaasoo cusbitaal oo maanta dadka lagu baarayo iyo intaasoo laboratory iyo intaasoo dhakhtarada dibadda kasoo talinaysa, dee muddadaa yari waa kuwa ay dalkan horumaray ku daynaa ay 200 ilaa 100 sano markaad eegto ay kusoo gaarayeen. Waxa uu saadaaliyey sida ay noqon karto xaaladda caafimaadka ee Soomaaliland 30 sannadood ee soo socda. Waxaan qabaa 30 sannad soo socda in caafimaadkeenu uu noqon doono mid dhowr ba iskaga filaado. Anigoo ku rajo weyn dadkeena aqoonta u leh iyo sida u korayaan dhakhaatiirteenu, waayo imika waxaan ku jiraa halkii tayada caafimaadka la wanaajinayay. Faiskii kale way nudhisay aqoontii, qalabkii ka badh, cusbitaaladii, waxaanoo dhan waa dhan waysa saxayaan. Deetana waxaan qabaa muddo yar 20 sano dhog ku dhow ama kaba yar inaynu noqono meel caafimaadkeedu dhowr ba iskaga filaya. Ugu dambeyntiina waxa uu u mahad celiyey dhakhaatiirta ka hawlgasha deegaanada Soomaaliland, si gaara waxa uu u tilmaamay dhalinyarada soo baratay cilmiga dhakhtarnimada, waxaana uu sheegay inay si weyn halgan ugu galeen inay dadkooda ay daaweeyaan. Taana mahadeeda waxaa leh dadka aqoonta caafimaadka soo bartay oo kuwii inoogu waaweyna noogu horreeyay ay joogaan maanta aadna ka mid tahay cali qaadi weli nool yahay. Marka anigu fishinkaasaan arkayaa oo aan ku rajo weyna, waxaan mar labaad aad ugu mahadnaqdaa da'da yar iyagu istabaray 2019-kii waxa kamid ka daba tegay ee dhakhaatiirta noqday ee iminka iyaga iyo xaaskoodii dhakhtar halka yimaadeen. Dhalinyaradana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Qolada waaweyn hore la isu yaqaana iyaga oo xil lagu lahaa qaranka waxbaray isagaa diray, marka kuwaas iyagu abaalkaasa lagu lahaa, laakiin dadkiina